magaalada bur ee xarunta gobolka Togdheer waxay gobolada Soomaaliland kala mid tahay xir bararka baahsan ee kor u kiciyay macaashada iyo waliba shidaalkii iyadoo kor loo sii kiciyay qiimihii gaadiidka u bixi jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco dadweynaha ayaa sheegay inay xukuumadda cusub ay u doorteen sidii hoos ugu dhig lahayd xir bararka naafeeyay nolol maalmeedkoodii shacabka magaalada Burco ayaa xukuumadda cusub ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabato dollarka cirka isku sii shareeray waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi inuu naga joojiyo xir bararka inuu sida noo dhaafo tigidii kale soo raacay isaga 2000 baa laga dhigay waxa si dadtali madaxweynaha nolol maaha wax xir ku saaray kursiga ila shicibku wuxuu qabatay baan ku saarnay marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inaad dayarta si fiican u eegtid madaxweyne oo waxaan ka codsanayaa inaad xir bararka naga joojisid oo waxaan ka codsanayaa madaxweyne inaad dadka balanbalaya baabaaya masakiinta aad u naxdid ayaan kursiga ku saarnay madaxweyne aad baan u dulmannahay waa xirkii hawadu u kacay waan baabaayna masakiin baan u nahay wax kale daa tigti saakan soo raacnay laba kun oo la naga qaaday mana haysano marka madaxa ka cusayna sixi barkan wax ka qabatid dollarkii kacay inaad taangoyso oo qiimo fadhiya aad u dejiso aan ka cusayna madaxweyne oo aad wad atiri wad wax ka qabanaya waxaan doonaynaa inaad dollarkii aad ku balan qaaday inaad noo aad balanta noo qaaday aad noo ofiso madaxweyne oo dollarkii aad naga khalisto oo in qiimo u go'an aad samayso saasan ka cusayna madaxweyne sixir barar horta aabihii waxa noqday dollarka marka xiga adiga aminka haba xiran in lala furaan doonayna maalintii iidi baan ugu dambaysay sixir bararkan iyo waxaanna waxa wada iminka dollarkan milyanka iyo 200 galay iyo milyanka 100ka daneefkii adiga markuu 700 oo leena galay ee laantii la eegi waayey dollarku wuxuu doonaa la yidhi dollar baa lagu xisaabtamay marka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Xildiid waxaan leeyahay ha naga jabiyo wixii uu ku ballan qaaday dollarka ha naga jabiyo sixir bararka ee loo taag waayey ha naga jabiyo sixirku marka adigu wax walba naasirkood bay noqon lahayd ku noqon lahayd intu se dollarka si halka yahay de wax kala qaboob iyo wax kala jabaya toona ma jiraan meeshada dadkay marto wax weyn dollarkana wada haddaan isnaa soo iibso iskoobe waa dollar ma fahanti bacdama haba isaan noqoteena in wax laga qabto weeyaan igunaar weyd maxaa saarakayn iyo waxaad ka mid tahay tiglayaasha nimanka tiglayaasha gaadiidka ka mid ahayna inaad waxaan u qoyaalan litirkii shidaalka waa too koroshil ka wadaadeenaade wixina afar qof ay qaadaas bixin meesh dama garaansa ashuurta dhibal baan lagaga dhiga wadankii adigu isbeddel weyn baa ka yimi dama garaansa sixir barar ka wadaade deedaan waxaan leenay dowladda si degdeg ah bal sida naga soo gaadho litirkii shidaalka 7500 buu ahaa imika waa 7500 misaa u dhexeeya yaa inaade wax weyn ma u dhexeeyaan de markaa waxaan leenay dowladdu si degdeg ah sixir bararkan inay naga soo gaadho inay wax laga qabato ayuu soo galeen Mahad Cali Goodir Star TV Burco.